وهكذا دقيستيال اينو كوب بلوني وحا مقالة دا مقدشو لغو وضا اينو كفرمو ساعدهان اينو كوچرنو شركي دورشدو انكا سوماليا هرأي لو غاري تدبية تمانكي بشي سبتمبر وحانا ها تن شركة كسو بيري قدوميها اقل كسرع عبدي حاشي عبداللهي اولا شاقي ان مركي هره او مدشا شركة وغمقنا تبشوي انكا لحريرا قابكا لوسو حولي يحل دبانا دا قبل دا وقويي waxaa goobta shirka uu ka dhacay ku sugan wariyaha BBC da Beelash Shuigo oo warkani noo soo dirtay goor dhaweyd xarunta afisiyooni ee ku taala airport-ka magaalada Muqdisho gudihiisa oo aniga hadda aan ku suganahay maanta waxaan ugu wadaa in lagu soo gabagabeeyo shirka ee golaha wadashiga doorashooyinka qaranka si hormuudiyadkiisa loo halkan lagu akhriyo oo loo nasiixo oo loo gaaro heshiis dhameystiran ee shirkan muddo toddobaad ah wuxuu u dhaxay ra'iisul wasaaraha oo hoggaaminayay madaxda maamulka goboleedyada waa shanta maamulka goboleed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir muddo kadib oo uu socday wada hadallo iyo wada xaajood qodobada badan oo lagu murmarsanaa ayaa waxa laga gaaray heshiis walow ay jiraan wararka qaar oo sheegay in qodobada qaar oo isku hayo balse maanta waxa halka la filayaa in shirka lagu soo gabagabeeyo oo warmurtiyadkiisana laga hor akhriyo madaxda kala duwan ee kasoo qayb galaysa sidoo kale maanta shirkan waxaa lagu wadaa inay kasoo qayb galaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo labadii madaxweyne ee hore xasan sheekh iyo sheekh shariif warmurtiyadkan waxaa laga akhrin doonaa dadka dhan hortooda shirka oo aniga ilaa hadda aan joogo weli wax qabsoomay ma jiraan jadwalkii nala siiyeyna ma aanu hirgelin oo jadwalka waxaa ku qoran in shirka uu bilaaban doono 8 subaxnimo ee saaka haddana aad baa loo dhaafay waqtigaas oo 6 saacadood kadib ilaa hadda weli ma aanu shirki bilaabmin dadka shirka ka soo qayb galay oo isugu jira iyagana xildhibaano wasiiro ururada bulshada rayidka ah ururada haweenka iyo madaxda dowladda ayaan la hadalnay waxaana weydiinay shirkan rajada ay ka qabaan iyo waxa ay ka filayaan maanta waxaan joognaa gabagabada shirka golaha wadatashiga qaranka ee doorashooyinka oo garwadeenka ka ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda maanta ayaa la soo gabagabeynayaa dhammaana xubnihii dowlad goboleedyada madaxdooda iyo dowladda gobolka Banaadir way wada joogaan iyo qaybaha kale hay'adaha dowladda iyo dhammaan dadkii kale ee Soomaaliyeed rag iyo haween waa lagu dhan yahay waxaa hormuudka ah inta maanta ku kulansan gabagabada noo soo gunaanada ay sida jadwalka ku cad madaxweynaha jamhuuriyadda waxaana ka rajaynayaa haddii allaha awoodda la ogolaado doorasho iyo daahfurnaan sida oo halkudhega xukuumadda yahay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble in ay ku dhammaato doorashadan haddii allaha awoodda la ogolaado insha allah dhammaan ka soo qabgelyaasha salaamantihiin runtii aniga aragtidayda inkasto wiila shirka furmin haddana rajiga aad iyo aad u fiican yahay runtii khayr alla xasiyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad goboleedyada aad iyo aad ay u dadaaleen waxaan noo muuqata saansaan aad u wanaagsan waxaana rajaynayaa in yacni natiijo lagu farxi doono inay kasoo bixi doonto saansaanka iyo sida hadda xaalad u muuqato yacni isjiid badan ma jiro kulli meel arrin saa culus lagu hayo waa iska dhici karta qof inuu maaragtay yiraahdo saas bay igu fiicnayd laakiin naman si fiican u dadaalay runtii mas-uuliyiintan qof kasta inay qanciyaan wax kasta la tabana inay maartay si wanaaga ku xalliyaan bay ku dadaaleen arrinta meel fiican bay maraysaa marka hadda kulli waxaan sugeynaa gabagabadii iyo isku milkeyga la soo saaro maanta waxaa loo fadhiyaa hoolka shirarka munaasabadii lagu soo afmeerahayay ama lagu soo gunaanadahayay shirweynihii otobaabusheysiga doorashada soomaaliya waxaa farxad iyo sharaf ah in la soo fadhiista saake 3 saac ilaa haddana la fadhiyo iyadoo la sugayo inay madaxdii qaranka isoo galaan kulligood xoogaa yar oo mugdimugdi oo soo dhexgalayna waxaan filayaa in la xaliyey dadweynaha soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ka codsanaynaa inay taageero mugleh u soo gudbiyaan hoolka markaad fiiriso oo dadweynaha kala duwan madaxda iyo ururada bulshada iyo ummadda soomaalida oo dhan isku timid aad fiiriso farxadda ka muuqato iyo reereynta ka muuqato wax la soo koobi kara ma ahan waa wax lagu farxi karo weeye waxaa muuqday dadiilo fiican oo soomaaliya oo dhan muxuu ahaa rajo fiican muxuu ahaa ka qaadatay oo ay isu diyaarinaysa doorashadii in loo dareero si nabad ah oo midnimo leh oo maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa isu tanasul leh oo laisku wada xambaartay in soomaaliya khalalaasa dambe aysan ka dhicin oo aan mahadaas u celin lahayo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo 6 dowlad goboleed madaxdooda ama madaxweynayaashooda iyo gobolka Banaadir isu dhabarjabinta isu dhabarjabiyeen muxuu ahaa in guushan la soo gaaro aan aad ugu mahadcelinahayo oo maanta muxuu ahaa la gunaanadahayo si loogu dareero doorashadii
bay filaysaa Soomaaliya meel kasto joogan raja u sheega muxuu aha iyo muxuu aha raja fiican iyo mustaqbal fiican ba ifahayey mataqaaniyadii naqar u sheega iyanan wararka xun ka aho meelaha lagu qorqorahay iyo dadka mataqaana Facebook-ay wax ku qorqorahay iyo hebel ba shirka xanaaqay iyo hebel maso galahay iyo wax la leeyahay wax weyn ma ahan ee odayaashii ugu muhiimsanaa ba saakiito naga maqnaa xoga oo uu hoggaaminayay gudoomiyaha aqalka sare ee Senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi waa odaygii Soomaaliya midnimadeeda ka shaqeynayay waa odaygii Soomaaliya isukeenkeeda ka shaqeynayay waa oday aan la ilaabi karin aan laga talabsan karin hadii markaa saaki laba saac la soo fadhiistay ilaa haatan oo duhur kale tukanahay la fadhiyo macnaheedu waxa weeye in aan laga maarbin Cabdi Xaashi Cabdullaahi isagana ma taqaan haatan uu yimid oo aan filayn inuu soo galo shirka asaga iyo dhamaan muxuu ahaa dadka kale oo muxuu ahaa la socday odayaashii ka qayb qaatay ee gurigiisa ugu tagay oo ra'iisul wasaaraha uu ka mid ahaa iyo madaxweynayaashii hore ama murashaxiintii madaxweynayaashii hore ee Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre iyo inta la socotayna aad baan muxuu ahaa u baad cilnaaya oo ka qayb qaatay inay ummadda isu keenaan ummadda Soomaaliyeedna ma kala marbayso waxaana loo dararaya doorasho loo wada dhan yahay oo lagu midaysan yahay taasana maslaxada ummadda Soomaaliyeed ku jirta maxaa yeelay dalalka diiday doorasho inay qabtaan ama dib u dhigay oo dariskana la ah waad garan kartaan maxaa la yiraahdaa fadqallada ay ku jiraan haddeer iyo dagaalada ay galeen anaguna taas annagu ka carareyno Soomaaliya maanta guul baa u dhalatay raja u dhalatay maxaa la yiraahdaa wanaag baa u dhashay waxaana filayaa maanta intusan muxuu ahaa gobolka dhicin guul iyo muxuu ahaa gobnimo in lagu kala hooyo doonaa insha Allah ta'ala بسم الله الرحمن الرحيم waxa magacaygu waxa waaye Shariif Cadow maama Shariif Cadow baa la yiraa urada bulshadan kamid ahay ee maxaan ku leey maanta meesha tan waxaan ka rajaynaynaa in wax wanaag ka soo baxaan in maaragtay waxyaabaha aan ku haminayney oo muddo dheer la isaga soo horjeeday oo dhibaatooyada dhalinayay in maanta la soo gaban gabeeyo la isku afgarto ayaan taaganahay oo rajaynaynaa walow oo hadda wali la bilaabin oo noolo soo bandhigin heshiiska waxa uu kala yahay laakiin waa rajaynaynaa wax wanaagsan codadkaasi waxay ahaayeen Khadiijo wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye xildhibaan Sheikh Aadan Maxamuud Nuur Madoobe Senator Cabdullaahi Sheikh Ismaaciil Fartaag Shariif Cabdo oo ka tirsan bulshada rayidka ah waxana ka soo horreeyay codka wariyaha BBC da Muqdisho Beele Sheegow oo ku sugan madasha uu shirku lagu wado in uu ka furmo goor dhow haatan waxa istuudiyaha igu la sugan dhageystayaal wariyaha BBC da Cabdi Nasir Saxan Saxo waxa uu si dhow la socday shirka Cabdi Nasir xagee wax marayaan ee mursalow aad u mahadsan tahay madashii muddada dheer la sugaayay ee shirarka badan loo galay gabagabadeedii maanta la soo gaaray ee jadwalkii xalay soo baxayna wuxuu ahaa in 8da subaxnimo ay bilaabato 8da subaxnimada dadka intooda badan waa ay tageen ee waxyaabaha aadka hadda loo hadalhayo inkastoo madaxdii safka hore fadhiday aysan wada iman oo madaxweynihii federaalka ra'iisul wasaarihii madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo labadii madaxweyne hore aysan iman haddana waxaa ka muuqata in kuraastoodii la dhigay oo nidaamkii protokolka ama habmaamuska loo kala qaybiyay ee waxaa sa hadalhayn badan dhaliyay mursalow kursiga madaxweynaha oo kuraasta kala ka duwan xagga naqshada ee xagga baaxadda iyo waxa soo dhan dhaxdana ku aadan ayaa hadalhayn badan bulshada baraha bulshada ka dhex dhaliyay oo xitaa mas'uuliyiin dawladda ka tirsan ay sawirkaasi aad u baahinayaan ee qof kastana kuraasta kale ee ku xigta magaciisa horyaala calanka Soomaaliya horyaala biya horyaala ee meeshaysa u yaalaan sidoo kale waxaa goobta jooga oo aan qofna ka maqneen intooda badan fadhiya ee diblomaasiyinta iyo darajirayaasha ee adduunka ka socda ee Soomaaliya jooga ee arrimaha Soomaaliya danaya muddo 6 saac lagu fadhiyay meesha iyadoo masraxa inta badan ay heeso iyo ka daarnaayeen ee waxyaabo madadaalo ah marka qaar koodna ay imaanayeen ee fanaaniin heeso wadaniyiin ka qaadayeen hees ka socotay shirka gudahiisa hees waxay ahayd lagu qaaday shirki carte ee 2000 oo Soomaalida lagu gubaabinayo oo ku saabsan arrimaha dib u heshiisiinta iyo nabad ee sidoo kale warbaahinta aad bay uga qayb gashay waxaana muuqata in xaaladu garaan gal fara badan ee warbaahinta u leedahay oo fasax badan la siiyay ee shirka waxyaabaha daahiyay sida hadda Senator Fartaag uu sheegay waxa xalay warqad soo saaray oo saluug muujiyay gudoomiyaha
أقل كسرى عبد حاشي أم ساكن أي ورك صباح أي مقالة صباح أي موجنة يعني إن دتك مدة سياسيين تأي أطقين أقدم بنتي دتك الشركة ما أنت فرديا جاب تحفلة وحكم ده قدوميها جد جدور شوين كمدة حبنان حليميري هذا الياب لا أيان التلفزيون كقرن كان أشيكته وحين أشيكته إن واحد دعية ما أنت لجوه الشين يأساس على أي صندور شئهين أو أي حلاشته waatay aad ayuu mahadsanyahay halkaas waxa uu ahaa wariyaha BBC da Cabdi Nasir Saxan Saxo oo si toos ah ila fadhiyay aad ayuu mahadsanyahay hadaba maxay tahay ahmiyadda shirkani muxuu soo gudhigan yahay siyaasiyinta iyo markaas shacabka Soomaaliyeed intaba waxaan arintaasii wax ka weydiinay Mursal Maxamuud aan iraahdo Sanay oo ah agaasimaha macadka cilmi baarista Heritage qadka telefoonka ayuu igu waramay shirkan waa shir horta waxa lagu sii hayaa wixii lagu soo heshiyay oo waa xafladdi soo gabagabeynta safarkii dheeraa dalkan lagu badbaadinay masiirka umada Soomaaliyeed ayaa mugdi galayba beliya la soo dhaafay marka shirkan Soomaaliyeed wuxuu uga dhigan yahay shir masiirkeeda lagu badbaadinayo waa maalin Soomaaliyeed ku weynaan doonta mustaqbalka loo yaabayba Soomaalinimadii inay dhunto oo arqaladii ka dhacay marka la fiiriyo dalka iyo sidoo Ilaahay uga badbaadiyo dalkan inuu ku noqdo taariikhdi madoobeed ee la soo maray marka shir dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka wardhowrayaan waaye oo la dhigi karo waa shir taariikhi ah oo rajo badan lagu dhistay lagana dhur sugayo in aanan la milicsanin wixii la soo maray oo lagu iloobay hadduu leedmo waa tahay markaad eegtid siyaasiyiintii kala taagnaa ee ishaystay ama doorashada isku khilaafsanaa ayaga hadii heshiiskan la saxiixo maxay uga dhigan tahay horta sidaadaba dadkii waxay isku khilaafsanaayeen danahooda gaarka inaysan ahayn ayaan filaynaa ay ahaayeen masiirka dalkan oo qofba inta la yimid jid weyn nina uu arkay in la aado bidix inta kalena uu arkay in midig la aado oo ay halka Soomaaliya midig ta jiro marka dadkii siyaasiyiinta is khilaafsanaa waxay soo mareen waqti dheer oo adag oo kala duwan marxalado kala duwan marka wuxuu uga dhigan yahay nafsirkooda inay guuleysteen oo ayadoon hadda wadanka uusan galin arqalada hor leh in lagu heshiiyo shirkan oo uu miro dhalo wax weyn ayay u tahay ayay nafsirkooda dadka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka jiilka mustaqbalkana darsi ayay u tahay in aan qaladaadka hadda soo dhacay oo sanadii ugu dambeeyay aan la galin oo Soomaalidu hadii hadda la doono walaalnimo hadii la doono in la gaari karo laakiin hadii dhiilo la aado in Soomaalida meel xun ay aadi karto ayaa laga baranayaa waxaana dalil u ah wixii ugu dambeeyay haddan arkayno ah in arrinkii ka taagnaa xildhibaanada Soomaaliland oo isku hayay dadkii masalaha ina laga daalino walaalo walaalo sidoo kale hadda in la soo jiidiyo gudoomiyaha aqalka sare garab ka mid ah garabkii reer Soomaaliland kuma salaay dowladda dhexe ka biyadidana sida loo maareeyo arrinkaas oo arkay inaysan cadaalad ahayn iyo tiimkiisaba in hadda ay ku qanciyeen shirki waqtiga uu xirmi lahaa 2 saac ay ka soo wareegtaan sida misal saaciibar in la isqancinayo walaalo la isleeyahay oo garkii jilbaha la isqabsanayo in Soomaalida looga caane maali karo saas ayaa soo baxdan xoog iyo ismaquulni ana adkaaday oo dadka adkaaday oo ana guuleystay say gaaladaan winner takes all inaysan ahayn qofka Soomaaliya hadda maanta dhulka ku jiidid inuusan ka hareerin berri meel kale uu ku gali doono inay soo baxday marka Soomaali in walaalo aan wax looga qaadi karin maaragtay horaan loo yiri haddana waa cadeey waa ka dhax cadaatay Soomaalida marka siyaasiyiintii isaysay way soo dhabar adeegeen waana hadda guul ayay taagan yihiin oo ah in la heshiiyay heshiiska guul ah taas dadka ku filan waa hagaag shirkan dabcan haatan wuu socdaa waxaana lagu saxiixayaa heshiiskii ay gaareen dhinacyada siyaasaddu marka heshiisyo badan baa la galay qaar badan baa socon waayay lagu kala tagay kan marka muxuu kaga duwan yahay kuwii horaad isleeda horta waxaan isleenahay jawiga ayaa ka duwan macnaha calaamada madar fi saxaaba la yiri jawiga waa ka duwan yahay jawigii hore wuxuu ahaa jawi ku dhisan cufnaan iyo tension dad kala taagan oo isdiidan oo wax kala jiidanaya jawiga hadda waxa waaye Soomaalidu oo daashay siyaasiyiintu oo daalay dalkiyo muddo 3 bil ee ka badan hadda aan sharciyad ku dhisnayn markii sharci laga hadlaayo dawladnimada Soomaaliya dhaqaalihii dawladda la siinayo wax kasta oo dalka Soomaaliya ku shaqeyn laha oo taagan marka Soomaaliya maalinka ma si qasaari wixii ka soo baxana waxaa lagu qasban yahay in la fuliyo waxa isha ku wada haya 30 milyan Soomaalida oo ma 20 dhowrka milyan gudaha ku jirtay kuwa dibadda ku maqan oo Soomaalida ah iyo beesha caalamka ayaa isha ku wada haya waataad maqleysay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Turbeela sagxadaana la yiri sagxad marka dad sagxada yaala waa inay isku noqdaan ay dhahaan warsaan xal ma ahane seen aadna ayay muuqataa marka fursad ka dambeysatan inay jirtaan u maaynayo fursadii ugu dambeysay waa Soomaalida la siiyay ayayna is siiyeen marka wuxuu uga duwan yahay maba harinba waqti kale ma harin oo la sii dhumiyo marka waa lagu qasban yahay wixii ka soo baxana in la fuliyo mudnaanta koowaadna waxaa la siinayaa un isbeddelka ugu weyn oo yimid oo ah in maaragtay jawida Soomaalida muhayya u ah oo degan oo u muuqda jawi u diyaarsan
إن لا وضع هذا له لهشي ولا فليو أيام نومغدا كاسي وحوها أجسمها معتك علم بارستا هريتيج مرسل محمود السني أخذك تلفونك يقول رميها.